inkastoo kaarayaasha lii baarka labaad ee gaaray gacanta ciidamada yukraniyiinta ay yihiin toban kaare oo keliya haddana maalmihii lasoo dhaafay dowladaha midooda yurub waxay ku howlanaayeen inay kaarayaasha u tababaraan yukraniyiinta maalinimadii shalay ayeynu daawadayaal samaynay laba muuqaan eenu idiinku soo bandhignay ciidamo yukraniyiin oo kaaraha lii baarka labaad iyo sida loogu dagaalamo loogu tababarayo dalalka booland iyo jarmalka haatanna waxa idiin muuqda ciidamo yukraniyiin oo kaaraha sida loogu dagaalamo loogu tababarayo gudaha dalka sbain bilihii la soo dhaafayba dowladda yukrain waxay ka codsanaysaa dowladaha midooda yurub iyo gaashaambuurta naata ka tirsan in lala soo gaaraan kaaraha ilaa iyo haddana weli waxay muuqataa dowladahaasu inay si iyo si kaleba uga caga jiidayaan bixinta kaaraha balse toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa s soo tarayaa u tababaridda ay kaaraha u tababarayeen yukraniyiinta taasoo macnaheedu ka dhigan yahay in dhowaantan ay u gacangelinayaan kaaraha yukraniyiinta inkastoo yukraniyiintu kaarahaana heli doonintinada ay ka doonayso haddana waa kuwo wuxuun ka helaya kaaraha inay u sameynayaan yukrain laba batalyn oo k dagaalama kaaraha liibarka labaada inay u sameynayaan yukran laba baalyan oo u dagaalama kaaraha liibaarka labaada sidoo kale dowladda yukrain ayaa dalka maraykanka hore <muchos> uga codsatay inay iyaguna u soo gacangeliyaan kaarahooda casriga ee abraham dowladda maraykanku saarintaa waa iska diidday weliba dowladda maraykanku waxay kaloo diiday inay dowladda yukrain u gacan geliso diyaaradaha dagaalka daawada haddii aad tahay daawado kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay haddiise aad tahay daawado aan kanaalka ku xirnayn fadlan kanaalka sabskraybe muuqaaladana inoo lay gareeya inoona sheer gareeya mahadsanidin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu